السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولي قواد السلامي سولو هذا قلبتها قلب نوات من اللي أصحابي ساكا مقالي تقلنا شو قلش لكن دنوان كساري أو علا تفاسم أو جدا وكساري سولو هذا ولا ليقا هذا وحان نوات هدو إلا يدمو لباقي السو أميد كم يدهو يتهي حو قلادة مدنو يتهي معركتي دولميقا لقلو يدبات دو ليهي وحان نوو هرمرايا قصدو ناكسان وحو قلادة هم نوو هرمرا إن شاء الله waxaa jirtay gabar haas ah oo maaragtay uur bilow ah markaas leh een gurigeeda iyadoo tirtiranaysa ay maalin u maalmaha kamida staag maaragtay ka dhacday biyihii ay ku tiraysay ku sarqatay staag ay dam ka dhahday een markaasna qof lama joogin oo gurigeed kaliyad u xirnaa inkeedana waa ka maqnaa telefoonkeed ilaa amarkiisa wicitaanka qaybta wicitaanka ayuu ka celadeysna ka wixaysna in la soo wac ma xameysu wici karin saas markaas ka looga tagay oo gurigeeda iska hagaajis dhahday umba iyadu guriga hagaajinaysa hamil istaag ka dhacday markaa jaranjarada ka dhacday markay jaranjarada ka dhacday dhibaato gaartay isla markiiba saa u kaad waxa aragtay dhigeedo hoosteed qulaaya yaani qof oo rabba daabay ahayd jugti xoog lehayd isla markii waxa qabsatay la xoolo la quwwat illa billah ilaahayo ilma igu jir ii badbaad rabbiyo een waxa dhacday in ay aad meeshii ugu waxaysantay la xawla la quwwat illa billah ay aad ugu dadaashay inba ay ku celinaysay qof ay wacatay iyo qof uu imaatay aysan jirin een xanuunka ilaahay ka saqiray diigi faraha badan uu ka istaagay ninka galabtii uu iskii ma soo socda markuu guriga irid ka soo galay wuxuu arkay gurigii dhan wada dhig ah aad uu argagax u shalaayay telefoonka haduu wicitaan lahaa lahayd markii ay wacan lahayd markii istaalka la geeyay oo loo qaadaba waxaa la arkay iskana la saaraba in ilmiyada caafimaad qabaan inay wax dhibaato qabin in dhiigaanayta yacni si kale meel kale uu ka yimid laakiin ilmiyada caadi oo ka yimid baa la arkay waa dareemi kartaa qof uu roo jaranjaro kasoo dhacday joogta xanuunka lahu gaaraysa markii wixii tirxow qalad arin markal waa iska aqrisan jiray laakiin maanta waxaan ogaaday in ilaah subxaana wa tacaala wax walba uu sideeda iga dhigay oo caafimaadna isiiyey xanuunkii faraha badnaan oo iga yareeyey dhiiggiiba iska socdo xoogay isoo dhaafana meeshu ka imaada haddii la hadaa la garanaynin ilmeeyiin ayay caafimaad qabaan maanta si ka dambe xooqalada waan isticmaali jiray si wanaagsan waxyaabo fara badan oo kalena waan ka arkay bay tiri oo farxad ah oo faraj ah oo deganaan ah ayaan ka arkay bay tiri marka haddii culays iyo dhib uu jiro xooqalada mar walba hala laasimto waa midda yacni qurbo walba iyo culays walba hadaad ku celis runtii aad qaboobid aadna nafisiis ilaahayna uu kaafiyada waxa lahay ku hayay marka aan laasiman insha allah hadiiba dhiig socda iyo qof markaa dhib uu gaaray subxaanallah aad ugu celceshtay ka taajisay ama maaragtay ilaahay fadligiisa yacni uu kulad ku daweeyey waxaad wanaagsan ahla laasimto sidoo kale noo waxay tahay nin kasoo jeeda wadanka urdun ayaa wax ka shaqeyn jiray dalka sacuudiga gaar ahaan magaalada maka ayuu ka shaqeyn jiray nin buu u shaqeyn jiray markaa ninkaas maka nin wuxuu ahaay tujaar ah oo aada u kibir badan oo wuxuu ahaay maaragtay masaakiin dadka u shaqeeya aada ugu tunta ayuu ahaa muddo lix bilood ah ayuu u shaqeynayay lix bilood hadda inta kuma taal run ahaantii oo qof uu shaqeynaya mushaarkiisii aada siinay waa dhib keliya run ahaantii haddii ay iska sahlanta wadanka in la iska tagana wuu iska tegi lahaa dabcan hadda naagaha anagna la joogo kale noo shaqeynaa haddii bil aad bil xeeta dad bisha maalmo sii weyd mushaarkaaga mushaarkooda aada sii weyso ee aada halkaas kadib siiso kadib way kaa tashana way kaa tegi oo waxay ogaana in aad qof mushaarka ku dhibaaya tahay ogaan wayna kaa dhaqaaqinaysaa laakiin lix bilood qofka u dul qaadanayo qof aan mushaarkiisa siinayn oo qof agtegi karin waaye in badan ku dhahay war anigu waa baahanahay miskiinan ahay reer masaakiina kasoo tegi cisha mushaarkayga sii ilaa iyo lix bilood ayuu u shaqeynayay wax mushaarna uusa siinin markuu in badan kusoo celceliyay mushaarkayga isiiyey mushaarkayga isi ayuu wuxuu isku dayay horta ninka inuu isdhaafiyo isaga dhanba wuu tegey migrationka u tegey tigidkiis iyo wixiisa usoo gooyey magaalo wuu ka dhoofiyey ninkiioo baahan oon waxba gacan ku sidan oo waddankiisii intaas ka maqnaa oo wax uu gacanta ku wata aan la arag ayuu magaalada ka dhoofiyey bal eebdaradaas iyo kibirka halahaas la eg ilaahay ma raali kama aha haddana dhulka meesha ugu qeyrka badneed oo dembi lagu gala uu labanlaab maayo ayuu joogaa oo magaalada maka ayuu joogaa waxaa dhacday ninkii dhowr sano kadib
سنه كدب مركي لا جوجو انو مغااده مكه او سو لابتي اسقو ولي بعمر سو اده مركاس او انو سو عمرست سو اده مركو سو عمرستي او عمريس او دمهستي ايو وحو سو راج نينكي الا ماشو كل يقاناي نينكي او سو راديي ان غوريغيسي يي ماشي او عمارده كلها ايو اماداي نينكي او شق نين او شقين جيره او شقالها اها او نينكا صاحبكس اهاي او ولي او شقيو ماشي فدي او اماداي اصلا نينكي لا شيكيسانايا او يريد غوريغا لا سو غلا ماشي نينكو لا شيكيسانايا ايا وها امادا نينكي تاجركا اها او مغالده كيمد غوريغا سو غلايا مركو اركاي نينكي او ودان كا دوفيي او سنه كديب جوغا ماشان aad iyo aad u caroday caro aan qof bil aadan caroon ayuu caroday heer wuxuu gaaray aradiisa oo afka xumburka soo daay xanaaq uu xanaaq daraadeed markaasuu yiri wariyaha soo kaamaan dhoofin magaalada u dhahay ninkii walaalada wuxuu dhigay waxbaha caroonin waxbana ma aragtay saano dhanha u karkarin aniga waxa magaalada ma u imaaday inaan soo cimreesto cimra ayaa soo aaday u dhahay waliba waxaan u soo aado kale inaan ku habaaro oo antan beed ilaahay tagan ilaahay ku ashtakeeyo ninki qasl iska dambeyn oo qasl gariir ayuu qaslay war adiga wuxuu yiri waxa sheegaysid u dhahay hadda wax ku qabaneysid maaragtay socow dhahay igar horta guri iga hor dhaqaaq uu baxa ninki halkaas ayuu tagay uu maaragtay uu habaaray xaramka uu joogaa soomaa waa meesha qofki dambiga laban laab yahay qofki ajri wanaag li yimaadna ee laban laabta waa meel aad u qeyr badan dhulka ilaahay ugu qeyrka badan waa ciid ilaahay u sameystay marka uu habaaray uuna iska baxay meesha uu iska laabtay ayaa yar kadib mar wax yar raga joogo ayaa habeen habeenada kamida ciidamada booliska waxaa lagu wargeliyay in imaarad kamida imaaradaha magaalada ma ku yaala ay gubanayso waa soo kala cararay wax yar kadib kala soo kala cararay guriga dhan dab ayaa qabsaday imaarad weyn bay ahayd oo guri qasri oo aad u weyn badan buu ahaa dab ayaa qabsaday mise waa ninkii gurigiisii waaye isla markii ninkii magaalada jiray isagu haada ayuu imaaday wuxuu dhahay guriga dabka ilaa intuu gaaray ilaa meelaha soo gaaray loo sheegay marka wuxuu yiri gudaha ayaa wax ii yaala wax aad u wanaagsan oo ka maarmin inaan ka soo qaato ayaan rabaa dadkii oo dibdamiskii waxa ahaa u diiday inuu galo asna uu iswaalo wuxuu raagelaya guriga alaab muhiim ah ay taala waa ka soo qaadanaya aduu aqaq sidii loo celinayo dadkii ku dhex siibto oo uu galay dibkuna waxa loo leeyahay imaarad gees uu ku haystaa ma dhexdan dhan ma haysto gurigu saa u galay isleeyo waxaaga soo qaado ilaa aan dibkii aan tuu soo haado hal mar uu dhakada uga soo dhacay gurigii oo sidii inuu guriga jiingada iyo qashin yahay oo intuu hal mar saqafkii u heedan iyo gurigu wixii ku koray isla soo dubin bay ninkii dabku soo dhaheen dabkiin isla markiiba huf bartii ku soo dhacay isla markii dadkii waa la kala calar ninkii guri gal waa la ogaa waxaa la soo baxshay ninkii oo aamoodo yacni hilib la joomeeyay ama dhuxul madow ninkii oo noqday subxaanallah inuu noolaad iska dhaafay dhuxul madoobaada isagoo noqday baa la soo baxshay waa lala yaabay ninkan sida fudud uu guri ku galay iyo sida fudud uu guriga uu dhibaato ugu geystay oo gurigu isagoo dabki usoo dhaweyn oo maaragtay halkaas oo kala kaas intuu humar uga soo dubiyay dabkuna isagu usoo haaday oo dabka intuu soo haaday isla guriga qaybta oo asaga uga jira buu qabsaday isagoo qeybahaas kala soo qabsan dhinaca ka soo haaday marka markii lala yaabay ayaa ninka saxaafkan waardiyaha wuxuu dhahay ninkan habaarkii ninkii miskiinka ayaa ku dhacay sidaasaa lagu ogaaday marka ninkii inuu sheegay inuu ninkan in habaaray waa la wareystay waxa la yiri muxuu yahay ninka habaa ninkan nin masaakiin u shaqayn jiro shaqaalaha kamid ayuu ahaa lix bilood ayuu mushaarkiisa u diiday iskama uusan dirin waddanka ayuu ka dhoofshay sanada ka hor haddana wuu soo laabtay isagoo cimri u yimid ayuu soo laabtay mar labaad ayuu halkan ninkii soo istaagay soo halkan iyuu sheekeena oo dhahaa ninkii aan bal u socdaa maanta ayuu iridda ka soo galay uu ku jeesjeesay waxa la wuxuu dhihi kara ayuu dhahay wuuna u sheegay wuxuu yiri cimraan u imid iyo weliba inaan adiga ku habaaro oo intu ilaahay beeskasta ilaahkaaga ishtakoodo muxuu ku habaaray baa la yiri marka wuxuu yiri wuxuu ku habaaray wuxuu dhahay ilaahayow xaqsoore ayaa tahay ee ninkan guriga saan u yaal ee qasrigan ilaahayow uusa calfan oo uusan nolol dambe iyo raaxad dambe ku qabsan waayo wuu i dulmiyey dhididkaygii iga dulmiyey lix bilood baan u shaqaynayay markaas anigoo gacan maran oo wax aan haystilaari ee taqaan taqas ah qoortii soo qabtay waddankayga ii dhoofiyey
وانا اسكب حيونا الهي انه هو اقبليو واقص انك ما انت قورت ايا لسو قبطي مارك الظلمي واحد اغان كرتا ولا ليه اغان جعلاي انت اقول ايه يهي الظلمي اللي باعتد اقول ايه دريمي كرتا موانا اكسانا قفك مارك تكو شقيناي اما قفك اذيقو كهوستو الى اذيقو كهوستكيناي اي اذيقو اذ مولاها اتهاي وين الحقيس اذا كو عيارين وقفك بالاذنك حقيس وين السيسا ما هن انا كو عيارتو صارت اكيشو لزكيس يحوكيس اذ كو عيارتو wuxuu xaq u leeyahay si haduu isku anficil isdhaafi in lagu dhibo ma ahan marka mana wanaagsana runahaantii xataa shaqaalaha yarka oo guriga jooga oo adiga kugu shaqeynaya maaragtay dhowrka dollar dad ku dhiba ayaa jiro oo maaragtay nafta u keenay oo ku xaasida markaas waxa arkay shaqaalaha oo ku dhahay naas looma shaqeyn karo dadka mushahar ku dhibtaa ma seenayso ay guriga adiga biil aad soo dhiganay raashin aad soo waxba soo dhiganay sa aad ugu baahanta waxba qofka waxba ugu baahay laakiin duruufa qooskeenta adiga ogow marka aad ku ciyaarin haddaad ogtihiin ama aad qosooyinka dhegaysataan saddex nin oo hadda ku hor oo god ku dumay saddex nin ayuu iska socda ayaa waxay galeen god rooba daabirka godi meel buuraha agtooda meel ah ayay god galeen roobka ku okornaya wax kalagu okorto meesha ma lahayn godki markay galeen dhagax weyn aan buura ku soo taraaraxay oo godki isku daboolay cid u jeeda oo ka badbaadinaysa oon ilaahay subxaana watacaala ahayna ma jirto saddexdan nin waxay isku wareysteen inaad dhegaysateen waan jeclay qisooyinkaas qisadaas qof walba wuxuu ilaahay darti u sameeyey ilaahay aan ugumana sheegano oo aan dhahno ilaahay haddii aan waxaas daraadda u sameeyey ilaa dhibka naga bixi waxaa ku jiray marka nin qof u shaqayn jiray dad u shaqayn jireen ee maalmaalmaha kamida maar isaga ujiradooda iyo mushaarkooda siinaya ayaa mid kamiduhu ka imaan darooday wixii la siinayay oo yacni uu ku imaan darooday war waxaana leedahay qaado waxan maanan lahayn uu iska tegay intuu xanaaqu iska tegay waxaa lagu leeyay markaa xoogaa yaro wixii ahayda la yidhi ee lacag yaray ahayd ninkii intuu xoolo ugu gaday iyo u dhaqaaleeyey markaas xoolo intay batay noqdeen geel ari loo wax kastee noqdeen waaye kadib intu soo laabto yiri waxay shaygi yaraay waxaygi yaraa sii markaasuu halkaa xoolaha ku xarsadan adiga iskale nin wuxuu yihi shalana wixiigad wuxuu yihi adii diidi maantana aad u jees jeesi kuguma jees jeesi ayuu dhahay xoolahaagi intaad yareyd ayaan kuu dhaqaaleeyey waxaa laba halkaas xoolo ku xarsanay kuu dhashay adiga iskale kaxeysa ayuu dhahay wuu tega oo aad u ka furta waa u kaxeysa ayuu dhahay asagoo waxbana hataa iga siin ana aanan ka rabin waa u dhaqaaleeyey ayuu ku xeystay marka ilaahay wadan arrinkaa sida darta adigu u sameynaya ilaah godkaa naga feydi uu dhahaa ilaah godka waa ka feydi marka labada kale ay ku daraaya maadaama ay qisada kasoo gashay kii labaadna wuxuu dhahay waxaan lahaa hooyo iyo aabo aan ilmana waan lahaa maalin maalmaha ka mid ayaan waxay xoolo iga dhuman xoolihiiaan raadshay markaan geela soo liso anuun hooyada iyo aabahay siin ilmeyga maana sii jirin uu dhahay geeli baan soo lisay waxaa imaada hooyo iyo aabo hurdaaya ilmihiina saan igu wareegsanayo caanaha ayay rabaan inaan hooyada aabbahay ka casho waa aan nacay buu dhahay ilaa waaga uu ka baryaayo saasan caanihi korkood ula taagnaa hooyaday aabbahay baarnima iga aheedu ilaahooda si dartaad u sameey ilaahgoda naga feydi asna wuu ku feydmi xoogaa ku feydmi haddana kii saddexaad wuxuu dhahay waxaan la gabadhin adeertay ah oo aada u qurux badan anigu nin maalla ayaan ahaa gabadhin adeertay marka waxaan damcay inaan xumaan ka doono maalin maalmaha kamida way ii diidi weynaga tagtay uu dhah sukiidi weynaga tagtay waa dambe igu soo noqoto dantii duruufta ay keentay oo abaaro ba-an ayaa ku dhacay waxay igu tiwalad xoolona sii waa baahana gaajii rafaada u dhammaanay marka waxna sii waxaan idhi roo ku siinaya waxa labaxaa rabto ee waa inaan haddana maaragt aada isiisa bartii adiga taaganahay maalinkaas uu iga tegi weyse duruufta iyo danta hays daraaddeed iga tegi weyse u dhahay waa watuuna meelaan geystay markaan meel walba xirxiray oon meel walba maarat soo waxaystay oo aan labadoodugo dushooda wuxuu saa usoo fuulay oon rabi inaan shaqadii ka qabsado ee igu tiri ilaahay ka baq meeshan ilaa xalaal may xalaal ha ku tegin waa ka booday u dhahay ilaahay ka cabso ayaaba wuxuu meel iga dhacda waan ka booday ilaahayo meesha lagama laaban karay haddii aan darta uga laabtay ilaahu naga fiid godkan ayuu dhahay godkiina uu ka fiidmay iga dhammaa marka maasha allah qofku ilaahay darsina wuxuu sameeyo maantaasu kaley badbaadinaysaa hadda bal adiga dib isugu laabo intaad ilaahay camal usoo sameynaysay oo aada cibaadaysanaysay ma jiraa camal maalin maalmaha kamida meel halisa adigu taagan ee yacni aad adigu samaysay ilaahay darti aada u sameeday ee maanta haddii dhib kugu dhaco aad dhihi karto yaa rabbi shalay sheegaa daraadda aan u sameeyey
waxaan duk salaadani waxa anaga la kulay laakiin shay waxaan rabaa ilaahay dirti aad u sameeyo daa laga rabaa marka fiidiyo sidare mar walaalay aan jecel ah soo dhawaada maalmahan xoogaa bis bisgeega badan cashar iyo waxbaan leeyahay imtixaan ayaa ii soo dhow markaan aan iska mashquulsanahay raali noqda iga raali noqda dhiirigelinta saakan insha allah haduu ilaahay ma kugu socdo doonaa waxyaaba oo youtube ogoleyna jiro markaas saas awgeeda waxbaan ku arko waan iska saaray laakiin dhiirigelin aad u macaan bay ahayd insha allah dib aan usoo celin doonaa haduu ilaahay idmo waxaa idin rajaynayaa nolol qurux badan farxad tush iyo barwaaqo caafimaad leh waxa la wixii murugo aad dareemaysa allah idin ka qaado wixii farxad aad dareemaysa allah idin siyaasho ilaahay kuu guur la-aanta guur wanaagsan ha siiyo kuwa ilmo la-aanta oo guursada ilmo wanaagsan allah ha siiyo kuwa caafimaad qaba caafimaadka allah u siyaasho inta xanuunsan ilaahay dambi dhaafaas iyo caafimaad ha siiyo inta awlaad haysata ilaahay awlaadooda qorta lacayn ha uga dhigo indhaha ku noolsan aakhiriya adduunka waxaadna meelba joogtaan galabnimo wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu